inna lillahi wa inna ilayhi raji'un goobtan aan igala soo hadlayo waa halka weerarka labaad ee isqarinta uu ka dhacay halkan waa bartamaha magaalada Baladweyne waxa iga soo horjeedo waa hotel Kamil ayadoona goobtan ay tahay ka soo horjeedo isbitaalka guud ee magaalada Baladweyne weerarka labaad wuxuu ahaa gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa oo sida la sheegtay lala eegtay gaadiid daldalaya dhaawacyadii iyo mashaqadii kale ee ka dhalatay weerarka isqarinta ee lagu qaaday xilwaan Aamina Cabdi Maxamed oo kamid ah xilwaanada baarlamaanka Soomaaliya markana kamid ah musharaxiinta u taagan kamid noqoshada baarlamaanka qasaare xog leh oo isugu jira dhimashada dhaawacyada weerarkan ka dhashay waxaana la soo wariyay in qasaaraha saacadba saacad ka dambeysay uu sii kordhiyo lamana ilaa haddana laamaha caafimaadka iyo kuwa amniga ma xaqiijin qasaaraha rasmiga ee weerarkan ka dhashay waxa la sheegay in weerarka koobaad uu ahaa qof nafti heliya oo soo xirtay walxaha qarxa isla markaana beegsaday xilmaan Aamina Cabdi Maxamed iyadoona weerarka labaad uu ahaa mid isqirxin ah oo lala beegsaday dadkii dhaawacyada ahaa ee isbitaalka la keenay oo isbitaalka hortiisa ahaa waxa sidoo kale xusid mudan in goobaha caafimaadka iyo kuwa kale ee dhismaha ay ka agdhowaa ay saameeyeen meelaha ay saameeyeen ama meelaha uu qarax saameeyay waxaa ka mid ah hotel Kamil iyo dhismayaasha kale ka agdhowaa isbitaalka guud ayaa sidoo kale burbur xoogan uu ka dhashay waxaa kaloo xusid mudan in shirkadda isgaarsiinta hormuud sidoo kale uu soo gaaray burbur xoog leh oo dhaliyay qaraxaas sida uu ku waramayo kusimaha taliyaha nataliyo ku xigeenka booliska saldhiga degmada Baladweyne Bashiir Cadaani waxa uu faafayn kooban ka bixinayaa qasaaraha ka dhashay weerarkan asigoo tilmaamay in weerar intaan leeg xajimkiisa uu soo wali ka dhicin magaalada Baladweyne tan iyo 2009kii waxa kale oo uu sheegay in wali qasaaraha ay si dhab ah u ogeen isla markaana ay jiraan qasaaro xoogan oo weerarkan ka dhashay isku jiray dhimasho iyo dhaawac burbur hantiyeed iyo dhibaato kale oo qaraxan reebay xildhibaanada oo ku jirtay Aamino xildhibaan musharax kale oo ku jiray oo bartan ku dhintay oo la yiraahdo Dhuxul oo hadda magaciisa aanu ku hadana uu sii diri karin wixii marka xaqiijinta dib aan kaga sheegi doona warbaahinta la wadaagi doona hadduu la yiraahdo walaal xil gaaban oo habeenimo waa ahayd tiradii hadal qof walba qofkii dhaawac ahay oo qofkii dhimashay la la cararada xafada loo la cararay isbitaalkii aad aragteen oo faafkiisu san yahay isbitaalka aragteen oo faafkiisu san yahay oo baabaayba isbitaalka door taagan dadkii dhaawac la gelihay waa isbitaalka dhamaa baabaayba tani qarax qof qarax koobad oo ahay qof ismiidaamina oo wuxuu siliga u galay qaybta siliga afafka horaa qarxis labaadna wuxuu ahay gaari nooha oo ku qarxay halkan aad arkiisiin oo isbitaalka hortiisa markii labada qaraxsaasi kala ahaayeen dadkii dhimashadoodi iyo inta dhaawacana hadda ma xaqiijin karno ma soo control ka dib ma ku sheegi doonaa hadduu la yiraahdo walaal dad la qabto way jiraan oo waa haynaad waa dad wax soo qabanay laakiin cadeyna la iska rabo idin dib ka cadey doonaa hadduu la yiraahdo qaraxa halkan gaariga ka qaraxo kaleeta wuxuu hal mar uu ka dhacay waa qaraxii waagii Cumar Xanshi qarax lamida qarax halkan ka dhacay oo gaariga halkan ku qarxay qarax lamida qaraxaas oo kaar oo ka ogaad marka qarax aad u weyn oo ha gaarigan asaara halkii inta qulaysan walaa taas lama hadli karo kuma tuubi karo iyadoo saaran ka diganaa warbaahinta waran si doona hadduu la yiraa Cabdishakuur Maxamed Xasan Shabeelle Baladweyne shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha